بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة جميعا، دمان ولا لها مقلية وحان شعلها إنا نوكد بيو برنامج أما برنامج شعلها إن شاء الله تعالى ينو كبح دونا تلفيشن كا ينفاصل و aan ugu talagalay ahkaamta bisha Ramadaan iyo sidii ruuxu uga faa'iideysan lahaa janiskaas Ilaahay ina siiyay tabaaraka wa ta'aala. Way dhici karto inuu noqdo janiskii ugu dambeeyay oo aad noloshaada siyaabaha ugu fiican ee uga faa'iideysan karto soonkii iyo ahkaamtiisa, salaadii habeenkii la tukanayay iyo ahkaamteeda, qur'aankii akhriskiisa, sadaqadii iyada lafteeda siyaabaheeda, siyaabo kaloo kale sana itikaafkii, axkaam fara badan oo loo baahan yahay oo ruuxu uusan ka maarmi karaynin ayaan insha allahu tacaala ka soo jeedin doonaa. Ujeeddaduna waxa weeyaan in dadka la wacyigeliyo, maxaa yeelay waxa ugu badan ee runtii dadka haystaay waa jahli weeye, aqoon darra haysta dadka. Cibaadaadkoodu marar fara badan waxay la baaba'ayaan iyagoo dadaalaya, aqoon darray la baaba'ayaan. Middaas midda shareecadu ay ka dhigtay cilmigu inuu yahay shayga xataa ka horeeya tawxiidka, salaada ka horeeya, soonka ka horeeya. Marka si cibaadadeena aan u cilmiyeyno oo laynooga aqbalo ay sax u noqoto ayaan insha allahu tacaala barnaamijka ugu talagalay dadka inaan u faa'iideyno. Wixii su'aalo ah oo jumhuurtu qabaan ama dadku qabaan waxay ku soo diri karaan emailkayga, ayay ku soo diri doonaa insha allahu tacaala shaashada ka muuqda. Kadibna wixii kolbi munaasab noqdaan insha allahu tacaala uga soo jawaabi doonaa, ilaahay na waafajiyo. Waad mahadsan tihiin. Waxaana mahadsan sidoo kale telefishinka iyo muxuu ahay akhyaarta iskale runtii janiskan bixiyey dadka in la gaadhsiiyo wixii dantooda iyo maslaxadooda, iyagana waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.